السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضيال ميلكستو اد جوكتان كنسو دوادا ورك عالم كا تلفزيون كا يونيفرسال عنيقو ردوان حاج عبدويل ايانا دي لسو عدسينيا قد بضا وراركا ندي كوايانا وحا كاميدا دوينها صومالي دا كدقان مقالة دا منشستر ايا سمييي مناسبة دا يقبر ارديق ايان الله ونحريستي الشيخ مختار محمد حسين قدومي هراء برلمان كا صوماليا او دوان جيريودي وزيرك دكدها يلا دقالنك برعاد بضيدة بونتلان سعيد محمد راقي ايا اسنا وحا وقاري ديقانك اللاس قري بونتلان يدو هالكاسي بونتلان اي دونيسو اني كهر جليسو دكد عالمي مدحوينكو حيقانك سومالي لان يوفدي وهقامين ايو او بريهان بسعدان لكو جوغي دالك سويدان ايا مانتا وحا يدبقون نقدين ديقان ندى سومالي لان iyagoo ka dagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga kadibna uga sii gudbay deegaanka Togwa Jaale magaalada Jigjiga ee xarunta dawladda deegaanka Soomaalida ee dalka Ethiopiana waxaa ka soconaya horumar dhinaca ganacsiga iyo guud ahaan bilicda magaalada iyadoo wariyaha televisionku uu kaamirada la qaaday goobaha bilicsan ee magaaladaas waddanka masarna wali waxaa si rasmi ah loo ogeeyay natiijooyinka rasmiga ah ee musharaxiinta dhinaca madaxtinimada inkastoo taageerayaasha hoggaamiyaha ururka ikhwaanul muslimiin ay inta badan sheegayaan inay guulo xoogan gaareen oo dabaaldegyo ay sameynayaan qodobadaas iyo kuwa kale iyagoo faahfaahsan u diyaar garooba goorno daawadayaal The Saudi German hospital is now open in Dubai. So you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information. Divorce. Domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available. مركلة كلانتي وعن داوة ديال ميلكستو آد جوكتان هاي أدى قحوتيقة قابل سنة جمعية دا قروما كرد حيسة UNHCR ايا وربحين اي صوص ارتي وحا اي شاكتاي ان سنتكا لبدا كون يكوب يتبانكا وها سنتكا وقبا حد وين ترادة دادكا قحوتيقة اي دوني دا كفر حانيين هاي أدى قحوتيقة UNHCR ايا وحا اي شاكتاي ان دماتكي سنتكا لبدا كون يتبانكا iyo sanadka 2012 ay kordheen tirada dadka qaxootiga dunida goob kasto ay ku nool yihiin waxaana dhamaadkii sanadka 2012 soo xoogaystay qaxootiga faraha badanaa ee dalka Ivory Coast iyadoo ay xigeen qaxootigii kale ee faraha badnaa ee dalalka Liibiya, Soomaaliya, Suudaan iyo goobo kale 4.3 milyan oo qof oo ah dad cusub oo qaxooti ah ayaa meelo fara badan oo dunida gaaray iyadoo 800 kun oo qof oo ka mid ah dadkaasina ay ka barakaceen dalalka ay ku noolaayeen sanadka 2012 warbixinta hay'adda qaxootiga ee UNHCR ayaa waxaa kaloo ay sheegtay inay korodhay goobaha ay dadku gaarayaan ee qaxootiga intii markii hore loogu talagalay inay xiriyooyin u noqdaan iyadoo ay yaraadeen goobaha ay ku noolaan karaan dadka faraha badan ee firxanaya iyo goobaha xirooyinka oo aad u koomay guud ahaan marka la eego caalamka tirada qaxootiga ee sanadkaasi waxa ay gaarayaan 24 milyan dhibic 5 milyan oo qof oo sanadkaasi 2012 noqday kuwa qaxooti ah ama kuwa kale oo iyagu ku barakacay isla gudaha dalalka ay ku nool yihiin ilaa 15 milyan dhibic 2 ayaa waxa ay yihiin dadka qaxootiga ah ee ku firxaday caalamka iyadoo 26.4 milyan ay yihiin qaxootiga ku barakacay isla gudaha dalalka ay ku nool yihiin mas-uul u hadlay hay'adda qaxootiga UNHCR oo lagu yiraahdo Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay
in dhibaatooyinka baaxadda leh ee dadka qaxootiga haysta ay yihiin kuwa loo baahan yahay in si weyn wax looga qabto. Guud ahaan marka la eego dalalka ay korodhay dadka qaxootiga ah ee firxanaya waxaa ka mid ah dalka Afghanistan oo ah dalka ugu faraha badan ee sannadkaasi ay dad fara badani ka firxadeen, kuwaas oo gaadhaya 2.7 milyan oo qof, iyadoo sidoo kalena ay jireen dalkaasi Ciraaq in guud ahaan iyana ay ka firxadeen 1.4 milyan. Soomaaliya ayaa iyana ka mida goobaha guud ahaan dhinaca barakaca uu ku xoogan yahay, iyadoo 1.1 milyan oo qof oo barakaca ay jiraan guud ahaan marka la eego qaxootiga dunida. Dalka Suudaanna waxaa ka firxaday ilaa 500 kun, iyadoo dalka Congo iyana ay ka firxadeen 491 kun oo qaxooti ah. Meelo fara badan oo dadka Soomaalidu ay ku nool yihiin weli waxaa ka soconaya baroordiiqda loo sameynayo Allaha u naxariiste guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar. Goobaha dadka Soomaalidu ay isugu yimaadeenna waxaa ka mid a magaalada Manchester oo ay ku baroordiiqeen. Wariyaheenna Ibraahim Cumar Baafo oo ka qayb galay ayaa warbixinta nooga soo diray Manchester. Jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Manchester ayaa baroordiiq qaran u sameeyey Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo dhowaan ka baxay ummadda Soomaaliyeed, marxuum Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo in ka badan 100 sano ifka soo joogay. Iyadoo jaaliyaddu ay dhigeen magaalada Manchester buugga tacsida si ay u saxiixaan, isu imaatinkan ayaa looga taariikheeyey marxuum Sheekh Mukhtaar Allaha u naxariistay waxqabadkiisii xilligii dalka uu soo halgamay. Wuxuu ahaa nin aan qabiil iyo reerreer oo maskaxdiisu ku abuurneen uu ahaa. Sheekh Mukhtaar da'duus hata ka dhammaday, ilaahay naxariisa, hata geeka dadkan hata generation hata rooga deeraan yariin mana geeka barba waqtigow, laakiin ilaahay kaso waqtigaas ilaahay geysiyo. Soomaaliyow ka dhintay meel magac lahowna uga dhintay, ceebteeda alla lama kulmin, cawradeediiyow la kulmay, iyadoo wanaagsanu la kulmo, ilaahay baa la kulmay oo maltabaasi. Sheekh Mukhtaar alla yaa raxma, ilaahay ha u naxariisto, jannadan ilaahay ka waraabiyo. Wuxuu ka dhintay Soomaaliya oo dhan dad xogogaal u ah ama aragti goobjoog u ahaa ama maqalba goobjoog u ahaa ayaa ka hadli doona. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK, run ahaantiina waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalayaasha maanta halkan isugu yimid, oo rugcadayaashii kulli min dhallinyaro ilaa iyo waayeel. Waxa uu soo hogaamiyey waqti adag buu soo hogaankaasi qabtay, waayo Soomaalidu aqoon ma lahayn waagaas, baarlamanku aqoon ma lahayn. Wuxuu ahaa dad dowla qofku hadduu 9 sano jiro dee caqligiisu taan maaha, dowladduna 9 sanoay jirtay. Intu umatna mahadee hobaniiska kooyti bayba dheegi jarnayhi lanku sugee reer jinaad waa dheegi jarni oo Soomaali jirsheeka rooga yaa kuwada dhammadii ma unulayma noo dhammana ilaahay naxariistiis allahad siiya marka salaamintiin. Waxaa sidoo kale kulankani kasoo qayb galay qaar ka mid a eheladiisa, wiilkiis injineer Cabdulcasiis Sheekh Mukhtaar oo isna ka sheekeeyey dagaaladii kadib waqtigii uu aabihii kula soo qaatay magaalada Muqdisho oo dhibtu ay ka socotay. Waxyaabaha aan aadka u cajiibka badan waxaa ka mid ah in intu aysan dagaalada weynaan uu runtii ahaa qof inta badan qur-aanka akhriya, intu tukanaayo ma ahan, waxay kasabtay markii dambe in ookiyaalihii uu qur-aanku akhrinayo la qaato ay noqotay markii inuu qur-aankiiba akhrin waayo, inuu haddana wuxuu bilaabay intuu xasuusnaa uu kor ka akhriyo. Marka waxyaabo badan inkastoo hadaladiisi ay dadku la murugoodeen ayaa haddana uu sii wadi waayey taariikhdaas. Waxaana kolkii dambe aan la kulmay dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadda oo iyana tacsi u diraya ummadda Soomaaliyeed iyo weliba eheladiisa. Jaaliyadda Manchester waxay noqonaysaa jaaliyaddii ugu horreysay oo tacsi baroordiiq noocan oo kale ay u sameeyaan
الله ونحرستي قدومي هرئي بارلمانك الشيخ مختار محمد حسين طبعا سيدو كلاو حالكا لوغو تاريقي قيمها وكلها دلك الصوماليا اسلام اركانا كالنتي وكاقا ادن حلقن كي سياسة دلك وصومري راهن عمر بافي ورقم الفرزل مقالة مانشستر wasiirka dakadaha iyo la dagaalanka burcad badeed ee maamulka Puntland Saciid Maxamed Raage iyo xubno kale ayaa waxay gaareen deegaanka Laasqoray halkaas oo Puntland ay doonayso inay ka hirgeliso dakad weyn Salmaan Jamal Saciid ayaa warbixinta noo soo diray wabdigan warkacay wasiirka gaadiidka badda dakadaha iyo la dagaalanka burcad badeed ee dawladda Puntland injineer Saciid Maxamed Raage ayaa gaaray degmada Laasqoray ee gobolka Sanaaga wabdiga ayaa ka koobnaa xubno ka tirsan golaha baarlamaanka Puntland waxana ku weheliyay gudoomiyaha gobolka Sanaaga wasiirka iyo wafdigiisa ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay degmada waxaana warbixino ay ka dhageysteen maamulka degmada Laasqoray ujeedka socdaalka wafdiga wasiirka ayaa ah sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda deegaanka Laasqoray gaar ahaan goob la qorsheeyay in laga dhiso dekad ay degmadaasi ay yeelan doonto wasiirka wasaaradda gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcad badeed ee Puntland injineer Saciid ayaa ka warbixiyay safarkiisa Laasqoray waxa uu ku saleysan yahay safarkii uu ku jiray waxa sidoo kale aanu wadin Laasqoray deegaanka dina degantii soo ayay wax ka socda waxaan arin weyn yahay ee fiina ee dadka oo ka hadal badan oo ka taqaan Soomaaliya iyo waxa ay iga kalaftii soo go'ashadii soo yahay muhiimna way waa deegaan aan ka tirsanahay dhashay marka dhinaca bulshada ina la kulmo odayaasha iyo dadka jooga iyo arrintaas dadka sidii loo galay waxa la ama dadka lagu sheegay waxa ay tahay waa inay shalay wada rakteen gaajiska jooga iyo nooca ay muhiim iyo xaqiiqada inay yihiin qalab kib laga qabanayo marka dhalafteeda bal wixii aanu kala qaban karo maadaama aanu nahay dii wasaaradda dadkeeda ay kaalinta badda hadday dhacatay noqoto dhinaca gaadiidka badda iyo dhinaca dadkeeda labadaba wasiirka intii uu ku sugnaa degmada Laasqoray ee gobolka Sanaaga waxuu kormeeray maraakiib waday qalab dhismo kuwaasoo loogu talagalay in marsada Laasqoray lagu dhiso injineer Saciid Maxamed Raage wasiirka dekadaha iyo la dagaalanka burcad badeed ee Puntland ayaa waxuu ka dhawaajiyay in aan la siyaasadeyn wixii horumar ah ee soo kordha wuxuuna intaasi u raaciyay in dekad soo kordha ay tahay dekad Soomaaliyeed aan la siyaasadeyn wixii horumarinta deegaanka ay noqoto wax ka gaar ah waayo waxa dekad soo kordha waa dekad Soomaaliyeed meesha dumtiyo qalabkan hadda meesha yaalla deegaanka Soomaaliyeed ma u baahan dekadaha dhinacan nakaxiga u baahan kuwa boosaaso caluula hayl qandala raacatun waa laga baahay marka runtii waxa weeye waa wax ummadda una soo korday in maaragtay lagu gacan qabto maaha maaha in wax kashaawaa xoogaa taas aad baan dadka uga digayaa inay wax siyaasad geliyaan waxa horumarinta deegaan dhismaha marsada Laasqoray ayaa waxaa gacanta ku haya isla markaana hawlo sahmin ah ka wada degmada Laasqoray shirkad lagu magacaabo Maqir Resource Company Salmaan Jamal Saciid TV-ga caalamiga Universal magaalada Boosaaso madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo oo muddooyinkii ugu dambeeyay socdaalo ku bixinayay dalal Yurub oo Sweden ay ka mid tahay ayaa maanta waxa uu dib ugu noqday deegaanka Togwa Jaale isagoo ka soo degay gegida dayuuradaha ee magaalada Jigjiga ka hor intii aanu u soo gudbin deegaankaas wariyaha Cabdiraxmaan Hiiraan ayaa warbixinta nooga soo diray Togwa Jaale madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Saylic iyo waftigii uu hoggaaminayo dhowaale ku maqnaa dalkaasi Sweden ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay saaka barqadii ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kimilka shanaad madaxweyne ku xigeenka iyo waftiga hoggaaminaya waxaa magaalada Togwa Jaale si weyn ugu soo dhaweeyey waxaa wasiirra ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale wasiirka boosa iyo isgaarsiinta wasiirka beeraha
وسيرك ديب دجنتا وسيرك حيانك وسارد عبر الشدع إيه وسيرك كلا سذاك لنا رح كسر لغي مسؤولين تمامك قبل كعوضل إيه مامك قبل كالجبل يسقو الدقمة تبوى شعلنا كلها اللي ورباهنتا وحي ملعوينك حيانك الشاقي السعداء الكود لها مش بولو سوهوي سومالي لان استمرك أنا عي لكل من شاليد سومالي لان كل قندل كاسي سويدن وأنا بنتوكل على بعضنا ضيف هاي ديات دي وسيرة في مجال هاي ديات دي السياحة إن سووا يسوع لي في وسيرة كأنا سأل قارئها سأل على الشراء قشيت قارئ يقول لي ما بدل السلعي أشتغل على طاقة سنة صاروا وأقول قارئ لي إن عندك سوحة نسيرة ساي أي مضنات عن صلاة صلاة إنه متى جلسوا إنسو ماله بحير كنت يسبدل بالمعركة مغلق للسيروة أدو هذا كيبو إيوان دمان قريين بوطين واسين عزك صورك وتحسين لبوك وقرارة يصور هارو هارو الكرام يصور صفر على الوسيلة كنت يصور هارو صفر كرامات وحامل قول وحبرا مسلمان لدو سوهي دور الشارع kareem madaxweynaha kuxigeenku ka waramay isagoo maal celiyay dadkii ku soo dhaweeyay dalkaasi Sweden masuuliyiintii dawladda Sweden ee la kulmeen iyo xubnaha qurbajooga reer Soomaaliland ku dhaqan dalkaasi Sweden madaxweynaha kuxigeenka iyo uftiga hoggaaminaya kamid ahaayeen la taliya arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Cabdi Diiriye Nuur Maayir kuxigeenka degmada Gabeel waagaag dhinaca magaalada jigjiga hadii aynu eegno waxa dabcan meelo fara badan oo ka tirsan deegaanka Soomaalida ee dalka Ethiopia oo magaalada jigjiga ay ka mid tahay ka soconaya horumar dhinaca bilicda magaalooyinka magaalada jigjiga ayaa hadaba horumarka dhinaca mashruucda ee ka soconaya waxa kaamirada la dhaxmaray wariyasha televisionka Universal warbixintana waxa nooga soo diray wariyaha Ahmed Kabe kamarada TV-ga caalamiga ah Universal ee jigjiga ayaa waxa u suurta gashay in ay booqato goobo kala duwan oo ka mid ah xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada jigjiga magaalada jigjiga oo ah magaalo sii fidaysa marka beegto baaxadda labadii sano ee u dambeeyay ayaa meelaha kala duwan ay kaamiradu booqatay waxa ka socday mashruuc lagu horumarinayo magaalada jigjiga taasoo maalgash ku sameeyayaan qaar ka mid ah jaaliyada dibadda bulshada deegaanka iyo waliba tan dalka mashruucdaas oo isugu jira hotel casri ah rugaha ganacsiga ee waaweyn iyo waliba shirkadaha maalgashiga ee xagga dhismaha waxa kale oo jira in goobo fara badan oo lagu talagalay in laga sameeyo mashruuc kala duwan halka lagu soo bandhigay mashruucda laga hirgelinayo naqshadaha kala duwan iyo dhammaan boosaska laga hirgelinayo mashruucdan ayaa waxay ku yaalaan goobo istaraatiiji ah waxaanad arki kartaa goob kasta oo laga hirgelinayo mashruucdan in board weyn uu ku sawiran yahay hadba dhismaha ama mashruuca laga hirgelinayo goobtaas taasoo ah wax ku cusub xarunta deegaanka Soomaalida magaalada jigjiga balse ku soo biiray sanadihii u dambeeyay ama waxa loo oran karaa in sanadkan ugu dambeeyay ay aad u sii badanayaan waxaana soo taraysa dacansiinta ay xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida ay ku gacansiinayso in dadka u dhashay deegaanka Soomaalida ay ka qayb qaataan horumarinta xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada jigjiga goobaha kale oo ay booqatay kaamirada TV-gan caalamiga ah Universal ee jigjiga ayaa waxa ka mid ah isgoysyada ku yaala magaalada jigjiga waxaana aad ku soo jeedinaya xadaarada fiican ee ka magaalada jigjiga waxaana magaalada jigjiga oo dadku ay aad ugu soo farabadanayaan maalinba maalinta ka dambeysa in ay ku adkaatay in gaadiidka loo yaqaan bashaashta yaryar ay dadka siiso adeeg ku filan dawladda oo taa ka duulisa ayaa waxa ay soo iibisay basas loogu talagalay in dadka daabulaan isla markaana ay lagu raaco lacag aad uga jaban tan ay qaataan minibasyada iyo waliba tagaasada yaryar ee loo yaqaan bashaashta taasoo waliba ardayda qiimo aad u hooseysa ay ku fuuli karaan baska laftiisa ayaa kaamirada TV-gan caalamiga Universal ay u sii raacday ilaa iyo jibriga marna waxa u raacday xagga iyo keelaga harar waxaana basaskan ay gacan fiican ay ka geysteen in ay dadka shaqaalaha ah ee ka kala imanaya meelaha kala duwan ee magaalada jigjiga ee tagaya goobaha shaqadooda inay si fiican ugu adeegaan iyagoo aroorta hore ilaa iyo habeen markaba ay shaqadooda ay wadaan taasoo bulshadu ay aad ugu diirsatay lama soo koobi karo baaxadda fiditaanka magaalo madaxda deegaanka Soomaalida ee jigjiga dadaalka horumarinta arrimaha bulshada iyo bilicda iyo waliba mashruucyada aadka u faraha badan ee ku soo biiraya Ahmed Kabe, Universal TV, Jigjiga. Safiirka Soomaalida ee fadhiya magaalada Kampala ee dalka Uganda, Sayid Ahmed Sheikh Daahir, ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah horjoogayaasha ardayda Soomaalida ee ku dhaqan guud ahaan magaalooyinka dalkaasi Uganda.
waxana kulankoodu ku saabsanaa sidii wax looga qaban lahaa codsi horay oo madaxweynaha dawladda ku meel gaarku ugu gudbiyay qaar ka mid ah ardayda oo ah inay ka mid noqdaan saraakiisha ciidamada. Wariyaheena Cabdifataax Jaamac ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray Kampala. Kulankan ayaa yeesheen safiirka safaaradda Soomaalida ee ku leedahay dalkaas Uganda, Sayid Axmed Sheekh Daahir, iyo qaar ka mid a gudoomiyaasha ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda dalka Uganda ayaa waxa uu daba joogaa markii 13-ka bishan May ee sanadkan uu madaxweynaha dowladda federaal ku meel gaarka Soomaaliyeed mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu booqasho ku joogay dalka Uganda, kulan aad u ballaaran uu la yeeshay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaas Uganda. Kulankaas madaxweynaha uu la yeeshay ardayda Soomaaliyeed ayaa wuxuu ugu soo jeeday ardadaas inay ka qayb galaan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliyeed, taasoo madaxweynaha uu ku sheegay inay jirto baahi aad u ballaaran loo qabo saraakiisha ciidamada. Hadda waxaan rabaa in la galo dib u dhiskii mu'asasaadka dowladda. Rabaa in la sameeyo dib u dhiska mu'asasaadka dowladda. Waxaa ugu horreeya amniga, waxaa ugu horreeya militariga, booliska iyo nabad sugidda. Marka aad rabto inaad dhistid, waa inaad heshaa saraakiil aqoon leh, waa inaad heshaa sargaal soo dhameeyey dugsi sare, mid soo dhameeyey jaamacad, madaxda majister, madaxda doctora, waa inaad heshaa si aad ugu diyaarisid sargaal u hogaaminaya. Maxaa la waxaa wax lagu hogaamiya maxay yihiin? Waa aqoonta. Marka aad rabto inaad ciidan dhistidna, saldhigiisu waa sarkaal aqoon leh. Safiirka Soomaaliya Sayid Axmed Sheekh Daahir ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid loogu diyaar garoobayo haddii ay jiraan arday diyaar u ah inay ka qayb galaan saraakiisha ciidamada Soomaaliya, taasna ay safaaradda samaysay foom lagu diiwaangelinayo. Arrintu waxaa weeye inaan u diyaar garowno, guud ahaan inaan u diyaar garowno horumarka socda ciidamada la dhisi doono Soomaaliya qaybahooda kala duwan, in loo helo dadkii ku habboonaa aqoon ahaan, wadaniyad ahaan, da ahaan, dhinac walba oo sifaa wanaaga uu kaga qayb qaadan karo, dadkii inaan sii diyaarino wey. Marka maalintii muxuu ahaa la yidhaahdo arrintii diyaar wey, anagu inaanan dadkii raadin oo dadkeeni inay diyaar noo ahaadaan. Kulankan madaxweynaha ula qaartay ardayda Soomaaliyeed ayuu ku sheegay maruu booqasho ku tegay xero ku taal dalkaas Uganda oo lagu tababaraya ciidamada Soomaaliyeed ee ciidamadaasi heleen tababar aad u fiican oo ay diyaar yihiin siday u difaaci lahayn waddankooda. Ardaydana looga baahan yahay inay ka qayb galaan difaaca iyo dib u dhiska waddankooda. Ardayda Soomaaliyeed wax ka barata dalkaas Uganda ayaa kuwa kusoo badanaya jaamacadahaas dalkaas dalka Uganda sanadba sanad ka dambeysa, ayagoo taasi ay dhiirigelinayso inay dadka Soomaaliyeed ay u soo baxayaan aqoonyahanno mustaqbalka Soomaaliyeed ka qayb geli doona. Cabdifataax Jaamac, Universal TV, Kampala. Weli halka aad nagala socotaana waa TV-ga Universal Studio oo ku leeyahay magaalada tan London. Goordha waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay dib u dhis ku sameynayaan suuqa weyn ee Bacadlaha ee ku yaalla magaalada Muqdisho, hase yeeshee aanu eegno dhinaca dalka Maleeshiya. Waxaa dhowaan dalkaasi Maleeshiya dowladda ku meel gaarka dalka Soomaaliya ay u magacowday safiir fadhigiisu uu noqon doono magaalada Kuala Lumpur, iyadoo shir jaraa'id oo maanta uu qabtay safiirka cusub ee dowladda Soomaaliduna uu uga hadlay waxqabadka safaaraddaasi. Saciid Cumar ayaa warbixintan waxa uu nooga soo diray Kuala Lumpur. Dowladda federaalka ku meel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxaa safaarad cusub ka furatay caasimada Kuala Lumpur ee waddanka Maleeshiya, waxaana loo soo magacaabay Danjire Mukhtaar Catoosh. Danjiraha oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa saxaafadda Soomaalida uga warbixiyey goorta la aqoonsaday safaaradda Soomaalida iyo muddadii ay jirtay waxyaabihii ay u qabteen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Maleeshiya. Safaaraddan waa safaaraddii ugu horreysay ay yeelato dowladda Soomaaliyeed ay ku yeelato waddanka Maleeshiya. Safiir ahaan waxaa la aqoonsaday 25-kii bishii November sanadkeena soo dhaafnay. Waxaan la kulmay boqorka dalka Maleeshiya 19-kii bishii Maars, taasoo aan u gudbinayo warqadaheyga. Howlaha aanu qabanay ayaa waxaa ka mid ah in aynu sharciyada ay ardayda Soomaaliyeed xaggan ay ku joogaan aynu u habayno, iyo dhibaatooyinka shakhsiyaadka ama arday ha ahaadaan ama waalidiin ha ahaadaan ama kuwa iyagu markaa halkan u yimid inay caafimaad qaataan oo daweyn u yimid ha ahaadaan,
intaba waxaan u sameeynay nidaam isla markaana waxyaabaha u baahnaayeenna waan u qabannay. Waa markii ugu horeysay Soomaaliya ay safaarad ku yeelato dalka Malaysia. Tanina waxay xoojinaysaa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Malaysia. Sidoo kale waxay fursad u tahay shacabka Soomaalida ee ku dhaqan Malaysia kuwaas oo baahi u qabay howlaha safaaradeed. Saciid Cumar, Universal TV. Iyadoo goobo fara badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho laga dareemayo isbedello dhinaca dib u dhiska ah, ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen maamulka gobolka Banaadir in ay dib u dhisayaan ama ay dib u dayactirayaan suuqa weyn ee Bacadlaha ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Maxamuud Timcade ayaa warbixinta noo soo diray. Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya oo muddooyinka u dambeeyey magaalada Muqdisho ka waday howlo dib u dhis iyo sidoo kale dayactir wadooyinka Muqdisho lagu sameynayo ayaa maanta waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu shaaca ka qaaday in dib u dhis lagu sameynayo suuqa Bacaadlaha, isagoona sidoo kale sheegay suuqa Bacaadlaha oo dhowaan laga saaray qaar ka mid ah dad deganaa halkaasi, in uu sheegay gudoomiyuhu in qof kasta uu soo diiwaangelin karo islamarkaana suuqaasi dib loogu soo celinayo qaabkii bariisamaadkii uu shaqayn jiray 20 sano ka hor. Waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu shaaciyey in suuqaasi marka la dhiso kadib aysan jiri doonin xitaa in isku dhexdhacaan dukaamada qaabka lagu shaqaysanayo, waxaana uu sheegay dabaqada suuqaasi in lagu shaqayn doono sidii uu ahaa markii ay jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Bare ee suuqaasi lagu soo dukaamaysatay jiray. Maanta waxaa la soo gaaray in aan ku dhawaaqno shaqadii Bacadluhu inuu bilaabanahayo, si degdeg ku bilaabanahayo, shirkadaasna ay dhisayso. Kabacdi waxaa ku soo xiga waqti dhow, waxaa ku soo xigaysa in aan dadka ay soo dalbadaan raba inay ka helaan qolalka, inay ka helaan ama ganacsiga dadkaasi. Marka waqti baan ayakana u qabanaynaa si qanaaca ah oo maaragtay dadku u siman yihiin oo qofka sida loo soo kala horeeyo markaan furno sida loo soo kala horeeyo ayaa loo heli. Maamulka gobolka Banaadir ayaana sidoo kale kulamo wacyigelina waxay ka wadaan magaalada Muqdisho, iyadoona kulamadaasi qaar ka mid ah dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir loogu wacyigelinayay inay iska ilaawaan wixii dhibaatooyin dhacay islamarkaana ay ka qayb qaataan sidii dib loogu soo kaban lahaa burburkii 20 sano ka jiray Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaana sidoo kale waxa uu gabagabada sheegay in wax musuqmaasuq ah aysan ka dhici doonin suuqa Bacaadlaha ee degmada Xamarweyne oo halkaas oo ahaa goobtii ugu weyneed ee dhowaan laga saaray deganaa 20 sano kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu amar ku bixiyey in laga baxo goobaha dowladdu ay leedahay. Waxaan rabnaa qof kasta in uu qol ka helo si cadaaladna ku helo. Marka la gaaro waxaan samaynaynaa qolalka 1,007 markay dhammaato waa joojinaynaa. Arji dambe lama qabanahayo, arji dambe la qabanahayo ma jiro. Intaasaan marka waxaan ku ridaynaa dhalacad sida doorashada ayaan suuq dukaamada dhan nambar baa ku qoran, nambarkooda ayaan waxaan ku helaynaa ayadoo cad inaan la reeban nambarna la reeban oo nambar dib loo dhigin. Waxaan ku ridaynaa sanduuq baan ku ridaynaa dadkii soo dalbado qornaaba. Marka qof kasta uu kala baxahayaa gacantiisu kula baxahayaa nambarkii ku soo aada, ama dabaqa kore ha noqoto ama dabaqa hoose ha noqoto ama dabaqa dhexe ha noqoto, nambarkii ku soo aada ayuu qaadanahayaa. Dabaqyadana waa la qaybin doonaa hadduu ilaahay waxa lagu gadahayo, layskuma dhexyaacahayo. Dabaqa hoose waxyaabo mucayinaha lagu gadi karaa, waxyaabaha mucayinka lagu gadi karo dabaqa dhexe looma gudbin karaayo. Dabaqa dhexe waxyaabo mucayinaha lagu gadaayo, waxa lagu gadahayo dabaqa hoose lama keeni karo, laguma furi karo. Qofka helo dukaanka hela ma gadi karo, dukaankiisi ma sii iibin karo, mana kirayn karo. Suuqan Bacaadlaha ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa horey waxaa dadkii deganaa uga saaray amar ka soo baxay madaxweynaha dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo haddana la shaaciyey in dib u dhis lagu sameyn doono si ganacsigii Soomaaliya ee barisamaadkii lagu ganacsan jiray dib ugu soo laabto. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay soo bandhigayaan siyaasado lagu midaynayo goobaha dabiiciga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay si ay u wadaagaan dadweynaha iyo mas-uuliyiinta. Waxaa warbixinta noo soo diray wariyaheenna Ibraahim Muuse Wadani Tehraan. Tan iyo burburkii dowladii dhexe ee dalka kadib, inkastoo ay waxyaabo badan oo daruuri ah ay meesha ka baxeen, haddana waxaa qayb ka ahaa wadaagidda waxyaabaha dabiiciga ee la wada leeyahay, kaasoo iminka dadku ay u kala qaybsadeen dhinacyo badan. Sidaa darteedna ayay dowladda Puntland ku talagashay inay siyaasad midaysa u sameyso meelaha bulshada iyo dowladduba ay wadaagaan
sida uu Universal TV u sheegay Maxamed Cali Nuur oo kamid ah agaasimayaasha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Meeshaan waxaan hadda waxaan ku soo bandhignay policy oo aan develop gareynay wasaaradda arrimaha gudaha ee ka shaqeysay siyaasadaas oo ah siyaasadii public private partnership oo ay ku wada midoobayeen meelaha dawladda ay gacanta ku hayso iyo meelaha dad sida gaarka ah meelaha sida gaarka ah loo leeyahay. Waxa wagaasimo uu sheegay is afgarad kadib inay barnaamijkani horgeyn doonaan golaha wasiirada iyo baarlamaanka kadibna si toosa loo dhaqangelin doono. Kadibna wasaaradda arrimaha gudaha markay dhameyso howsha waxay u bandhigaysaa golaha wasiirada, golaha wasiiradana markay ka gudubtana baarlamaanka ayaa loo bandhigayaa. Sidaasuu wuxuu ku noqonayaa siyaasad loo micnaha ay leedahay Puntland oo dhinaca PPP-ga. Siyaasadaasna waa siyaasad hadda markii hore aan degsanayn Puntland aysan lahayn. Insha allahu tacaala waxaan malaynayaa inay faa'iido weyn ay keeni doonto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee dowladda Puntland Cabdishakuur Mire Aadan oo ka hadlay kulan looga arrinsanayo barnaamijkaasi oo garowa lagu qabtay ayaa sheegay wax isku darsigu inuu bulshada u soo hoyo guulo fara badan. Soomaaliya markay burburtay wixii ay dadku gaarka ay lahaayeen ma burburin, laakiin waxaa la burburiyey wixii qaranka Soomaaliyeed lahaa, taas oo ay dadku u arkayeen in waxa kan aan la kala lahayn. Laakiin siyaasaddan cusub ee lagu soo kordhiyey oo ah in dowladda iyo private-ku ay wax wada yeeshaan waxay sal u tahay barida dadka Soomaaliyeed in wax isku milan lana wada ilaashado. Kulankaasi oo muddo laba cisho ah socon doona ayaa ku talagal ku yahay in laga soo saaro siyaasad dhammaystiran si loo horkeeno labada gol ee Puntland. Ibraahim Muuse Daaraan Wadani, telefishinka caalamiga Universal Garowe. Waagaag weli waxay noo soo socotay yana warbixin ku saabsan munaasabad ay qabteen qaar ka mid ah culimada diinka Soomaalida ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, iyadoo munaasabadaasi ay ku saabsanayd habeenkii la dheelmiyey Nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee oo ku beegan 7-20-ka bisha Rajab. Laakiin dib ayaan isugu soo noqon doonaa qadar yar oo xayeysiisa kadib. Waxaa loogu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magacbaxay cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhaqaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeya caafimaadna waa uu yaalla halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubai. Marka la kulanti waxaan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Dugsiga sare ee magaalada Bon oo ka tirsan deegaanka Salal ayaa waxaa ardaydiisi ugu horreysay ay ka qalin jabiyeen iyadoo munaasabad arrintaasi ku saabsan iyo iskaashiga iskuulkaasi uu doonayo inuu la yeesho wasaaradda waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaba. Warbixinta nooga soo diray wariyeena Xasan Ciise oo ku sugan magaalada Borama. Dugsiga sare ee ku yaala magaalada Bon oo loo yaqaano dugsiga sare ee Bon ayaa isagu waxa uu soo maray duruufaad adag oo kala duwan. Dugsigaasi sare ayaa muddadii isagu uu jiray dadweynaha magaaladaasi ku dhaqan oo isugu jira ganacsato, ururo dhalinyaro iyo qaybaheeda kala duwan ay ahaayeen kuwa iska kaashada socodsiinta howlaha waxbarasho ee dugsigaasi sare ee Bon. Dugsigaasi ayaa sanad waxbarashadkan 2012-2013 ay ka qalinjabinayaan ardaydii ugu horreysay. Mustafa Cilmi Faarax oo ah maamulaha dugsigaasi oo ka warbixinaya ayaa waxa uu yidhi: waxaan lagu aasaasay laba galaas oo uu midi ahaa ofiskii, midna galaaskii foomoonka loogu talagalay. Waxaana arrinta noocaasa suuro geliyey oo u tafaxaytay oo maalkiisii iyo maskaxdiisiina u huray ganacsade Idriis Maxamed Saac. Ayaanu ka codsanay inay xagga ay ku dhigtaan iyo library. Sidaa awgeed, masaafadu way fogtahay oo la socotaan. Iskoolka galaaska halkaa, maadaama ofisi ka fog yahay cid kontrooli ka taama jirta. Sidaa awgeed, ayaanu rajaynayaa inay bulshadii loo bandhigo in ay ka qayb qaataan dib u dhiska ama contribution ay bixiyaan iskoolka dib loogu habeeyo.
dugsigan oo dad ganacsata oo iyagu deegaankaasi ka soo jeeda ay gacanta intiisa badan ku hayeen ayaa halkaasii waxa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu gudoonsiiyay muddadii iskuulkaasi uu soo jiray dadkii socodsiintiisa qaybo la xadlay iyagu ka qaatay waxaana dadkaasi markaasi lagu gudoonsiiyay abaalmarinadaas ay ku mutaysteen waxqabadka dhinaca waxbarashada kor u qaadidda ee ay deegaankaasi ka geysteen xasan ciise telefishinka golaha culimada diinka Soomaalida ee ururka Ahlus Sunnah wal Jamaa'a ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay sameeyeen munaasabad ay ku xusayaan habeenkii la dheelmiyay Nabigeena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay oo ku beegan 27-ka bisha Rajab. Wariyaha Cabdi Nasir Soomaali ayaa warbixinta noo soo diray. حفلة سهر سراح لوسو أغاسي ميو لغوينين يهبين كي لديل مي سوبانا نبيغين محمد نحريسي نبت قليو كوركي سهاها تيو كوبيغان تدبي لواتنك بيش رجب ايا لغو قبطي مغالة الرسن با قبل كنود وستي دالكني كونفور أفريكا حفلة دانو يسوق وانقابيين غلاها علماء دين كصوماليا دي أهل السنة والجماعة دالكني كونفور أفريكا ايا وحا كسوقيب غلي مدحدة جالية دا صومالي دا غنع سطو علماء دين ككليمي غبالة دا كالدوان دالكني كونفور أفريكا ايا مرتي شرف كالي وغرين ايا وحا مناسبة داني كهال لشيخ عبدالغادر شيخ محمد فير ياري استقونا تلمامي قيمة هبين كان لدي المياه سوبانا نبيغين محمد نحريس نبت قليو كوركي ساها تيو كوبيغن تدبي لباتن كبش رجب وولي يحي بدك اسلام كي ku nool daafaha caalamka waan meesha isugu nimid inaan Allah ar-Rahman ee ahadka aan ugu shukrino nimcada mucayinkiisa waa weyn nimcada kamid ah inaan ugu shukrino nimcadaas oo ah habeenkii nabigeena Muhammad calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey oo lagu soo farageeray shanta salaamood ee aan tukanayno waxa sidoo kale isna madasha ka hadlay Sheekh Cabdi Salaam Sheekh Maxamed oo ku magac dheer kutub Qur'aan Ilaahay baa madaxan leeyahay adoorkiisa ka dhigay Masjidul Haram ila Masjidul Aqsa intaas waa dhimintii Masjidul Aqsa ila Ilaahay la qumay waxa la yimid arintaasi waa arrin nimad leh oo baahan saacad walba si kastaba ahaatee xafladdani loo qabtay xuska dheelminta nabigeena naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa ku soo gabagabowday jawi qurux badan iyadoona sanad kasta xuskani uu ka dhaco meelo badan oo dunida muslimka ka mid ah Cabdinaasir Soomaane telefishiga caalamiga Universal TV magaalada وهاجاك داود يا لينتاس يا كسو غبغبين يا وركي عالم كي تي في غي يونيفرسال اني غور رضوان حاج عبد ولا يا ند لا سعود سينيه انت مركلا انه كل مدونو نبت قليه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته